waxaa saakahirti hore magaalada berbere xarunta gobolka saaxil kaanba baxay waftigii samawade uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbi mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyagoo u sii xarkay xidhi deegaana ay ka mid yihiin sheekh ximan cagaray gardhees geedla kor hud islaalays iyo gugux ugu horeyn waftigu marka uu gaadhay degmada sheekh waxaa soo dhoweyn aan loo kala hadhin uu kala kulmay rag iyo haween cuqaal iyo salaadin iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga wadani uu ku leeyahay degmada sheekh iyagoo soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro iyo waftigiisa samawde laga dareemay mashaariicda degmada sheekh intaa kadib ka hor intaan waftigu kala hadlin dadweynaha ujeedada socdaalka iyo sidii saaxil kaalinteeda uga qayb qaadan lahayd tartanka tiratirsiga gobollada dalka iyo diiwaangelinta waxaa reer sheekh guddoomiye ciro u gogolan rooga milgaha iyo maamuuska ku caanbaxay ee leh midabka cas ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta guddoomiyaha iyo waftigiisa samawade iyagoona u sheegay baahiyaha ay u qabaan in wax laga qabto haddan hadalladii mas-uuliyiinta waftiga samawada halkaa ka jeediyeen ayaa iyaguna u dhacay sida tani welina dowladihii ilaa iyo 2019kii qabsaday kamay helin waajibaadkeedii dhabta ahaa may helin degmadu mudane madaxweyne mustaqbalka waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto nin muujiya magaca iyo waajibaadka ay degmada sheekh leeday dadweynaha reer sheekhna waxa aan leeyahay xamxamtu hay naga yaraato maanta xisbigan soo kordhay ee wadani waxaanu ugu ducaynaa oo aanu ku soo dhoweynaa ilaa waana siyaadiyo awrtiisa seegin halkaa waxaanu leenahay rag baa dhigtay salaamada waan muxuu sare tegay waa calaamada maanta calanka ka muuqataa iyo sidaad maanta ummaddaada iyo dadkiinna iyo qaybta xusbinnimo ee aad u soo baxday waxaan idiin sheegayaa habeen hore ayaan riyooday fariin baa la ii soo dhiibay waxaa laygu yidhi fariintaa sheeg fariintaa marxuumkii baa ii soo dhiibay maxamed xaaji ibraahim xigaal saaxiibbaan ahayn runtii wuxuu yidhi caliyow sheekh iyo berbere u sheeg inay horta isdiiwaangeliyaan oo ay foodka aada isku diiwaangeliyaan oo aan laga badan waa fariin waxaa aad kalood sheegtaa caliyow u sheeg ummadda buu yidhi inay faqash hadba dowladda jirta hadday dulmi samayso ay tahay faqash markaa ka raalli ahaada wixii dhibayni gaadhay una liqa wada jirka somalilan iyo inay somalilan waarto waxaan inii wadnaa beddel khayr qaba nin dal ka dhashay halkan waxaan u baahannahay haddaanu nahay wadani waxaanu nahay annagu xusbi mucaarad ah oo mucaaradada dadku way ka sasaano mucaaradka waxay u haystaan kuwa waxaaya uun xusbi waxaanu nahay mucaarada muxaafidna noqon doona madaxweynena uu yahay cabdiraxmaan oo aanu doonayno oo aan la kala lahayn qof waliba shicibku horta shicibkas reer somalilan kulmiye may dooran duur iyana way fadhiyaan qolooyinkii berigaa kulmiye ku jiray laakiin saciid cilmiyo laakiin lama dooran kulmiye waxaa la doortay siraayo siraayana maanta wuu taraasiloo wuxuu yidhi walaalayaal waan nasanayaa intan dalkan u soo qabanaya waanu soo qabtay waxaanu leenahay ilaahay garabkaaga ha galo waa lagu sagootayayaa odaygii waxaa tahay reer somalilan kaas waa kaa kol hadduu siraaye ka baxay xisbigii kulmiye horta xisbiga kulmiye siraayo ahaa siraayo mar haddii uu siyaasaddii uu ka nastay oo uu yidhi ummadda intii aan u soo qabanaya waan u soo qabto waa nasanaya horta kulmiye hadhay oo reer sheekho aad dugsataan ma yaallo bee yaan la ysku sheegi horta siraaya ummaddu dugsanaysay siraayana uu ka hadhay siyaasaddii
kulmiyaha aray oo la dugsanaya ma jiro tiga samowada si aan ba qaadin safarkoodii waxay u sii jeesteen deegaanada ay ka mid yihiin himan cagar gidees keela kor hudis laales ku gux iyagoo dhamaantood isku mid uga qayb qaatay soo dhawaynta gudoomiye cirre iyo waftigiisa ugu dambeyn waxa waftiga hoggaamiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan cirre bulshada saaxil ugu baaqay inay isu diiwaangeliyaan sida ay cududooda taageeray tiradooduba ugu muujiyaan taageerada xisbi mucaaradka wadani baraarujinaynaa soo fariinta maydaan qaadan aad iyo aad baa umahadsantihin waxaa ilaahay ka baryay inuu ilaahay roob khayr qaba ayna siiyo ilaahay madar khayr qaba ayna siiyo ilaahay madar khayr qaba ayna siiyo xamse axmed ismaaciil xamsabri tv ga kalsan degmada sheekh